هاي الشيكه وات هذا وات متق على الشارع صبح محمود كي جميس كان ما لا ده هاي رير هبل واق جميس ناي واق هذا كان لكن بوقا قرا على أو حيا لا بطلان تستور ويا لا تستور كاس أيا لقول دق ما شعب كاسمه ده هواز جميس ناس إذا هذا يربى وشوفنا فري بالقولي لكن واحد فري مجرى حتى دوكيمنت الآن ما بحكرتيد مركب بطلان نوع عس أيا كجستا ورسنجلي مركب وسوق ليان باور توضا وحي وطن باور توضا عيد يلاق قولي هاي والد بقلي يا أنا وحوش غين جري بي أستا بيست ما دام او شقين جري مركي اللي جينا وحا لي غو جاي انا اهاي اسمها محمود والله العظيم اوداي تضامل دهاي اسمها محمود اادو جلا درس اهين با ايجيي اديركاي با دلي بو يير لكن مركي لي اوغاغي قطره بدن با ايغي ماداي وحا جرى حتى كارك او ان بيست اي قايبنيان ان لو يدهو غبدان وا عال سلامان كا قرسدا بلس ان اين دشرات مرنا حرتو مرنا عادي انا هاي مو اوغا bulbahantaha way wareereen awood badan ma lahayn Puntland hadda markay TikTok ka doodeen Puntland waxba kana ilayn wallahi billahi talla waxay ka yin majlislaan awoodna ma le powerna ma le waxna ma sameyn kara hal nin oo ra'iisul wasaar loo dalbay afar ciidan oo caawinaya mooye awooda badan ma lahan warsingeligu waa lamid way og yihiin odayaashooda iyo dadkooda hadii wax la dilo caayn haws yalla haddii maxaa la dhahayeen waxa soo har qabiilada kale markay arkeen way aamusan Cali Saleebaanka iyaga horta hore xoolaha haystaan laakiin waa dadka madaxa loogu istaagan yahay madaxa marka looga taagan yahay ma hadli karaan wadayaashoodu way ogyihiin dadkoodu way ogyihiin baan Ismaa Xamuud ka boqorrey ka dil jireen maadaama Cali Saleebaanka boqorrada ay dil jireen siyaasad ahaan baa loo dhaqmaa Cali Ibraahim maalin dhaxdaas waa dhaxdaas aan joogay Cali Saleebaanka waxa la isku dir waxa la yiri laba Cali waa Cali Saleebaanka Cali Ibraahim gaxto gaahan laba cali waxay dhahayn way isku duubnaan jireen baa la yiri waxay sameeyaan marba qabiil ayay dagaal u sameeyaan way marka wallahi waa run Umar Maxmuud iyo Ciise Maxmuud waa laba garbood cali maxaal laha Ismaa Maxmuud kana waa madaxii Puntland dhaqdhaqaaqa iyo wax walba habeenka marka la seexdo aniga marka BS u shaqeynaa waxa lagu dhaaray meelaha Soomaal suuq soo tagta shaqo lagu diraya wiilasha waxaa loo diraa iyagoo jaadka cunaysa arana qamis kasho masajid hebel tag masajidada meelaha aanu wasngeliga aan maxaa la hadishiisha ugu badan naca markay la doonayay howlgal la sameynayo waxaa loo diraa meelaha aan qabiilada kale ay degan yihiin waxaa xaqiiq u taagnaa oo cadeymo u haya wiil Ismaa Maxmuud oo ka dila jaamacadda bariga Afrika in aan family school guda isku xaafad aanayn wiilasha in la doofiyay kuu kala oo aan waxba sameyn in la dilay waxa jira niman iyaga hadii ay wax sameeyaan habeenkii mish waa la hadlayaa wala soo fadhiisanaya nimanka jareerta ay nimanka xamarka la dilaya oo Muqdisho ka yimaado waxa la nimanka waa toogan nimankii wax sameeyay oo reerka ahaana waa la bixiyaa lama toogan ma la hadlayaa أنا أقانا قبر علي سليمان أنا عليك أقانا ويه أبتر سجادة ولا له أنا أقانا أضيع على هذا لي أدو يشيك ميسي والله بالله تلا علي سليمان دل ذا أو بي إس تو شقين جد أو بوز هسك شقين جد أو ولا له يعني ينو مقالة دكان باهي لكن ده كينو كفانا يوم معي لني مدي بنين حسميننا waxaan maxamuud saleeban ahayn Puntland malanahan mana maamula qabiil walba oo wadan meesha joogana maxaa isku faanaysa runta waa ogtiin Cali Saleebaanku waa ku ugu liito oo la iska ilaaliyo habeen walba nin madaxa aqoonyaha u sheeg Cali Saleeban qolada ka tahay qolada ka sitay u sheeg hoos ilaa jufo u sheeg aniga waxaan ahaynaa Cali Saleeban bicidiyaha Cali oo reer fiqiya waxaan ahay ina Axmed Saalax Saciid Badow oo wiilki warshada lacagta boosaaso Yusuf Flag walaashis ayaan ahay boosaasan waxaan ku eegay majraabe wuxuu dhahay gidigin iiga baxa magaalada Yurub iyo Kanada iyo Mareykanka gala laan amaan ma jiro wiilasha markay wax bartaan haams wiilasha markay wax bartaan mood gal faysa wiilal staab ma kasta markay gaad staab gareen mood gal waa jawaabisa qof kasta u baahan Cali Saleebaanka markii la laayo maxaa la cid ka wada hadasho male hadda markii la dil hadda waxaan u ogaa Saalax Faqash oo leh wiil la xiray buu yiri lama xirin xogaa maxkamadii uga hadlay subax markuu waaga baray shaqooyinka aan ku qornaa waxa kamida maxkamada inaan tago on soo indhindhe meel walba oo dawladda leeyahay waxay joogan
هدي يجي ويس آمنان يجي أنا شقادة سكوليبا قفك مركو شقالة دولة دي شقالة بي اس ياي وأجي الشعب كجرا الشعب كلام ده هو أنكو جميستي لكن واحد لا يدري واندريمي إني قبيل تاي ما له لا يدري إني قبيل تاندريمي مركو واحد عن كله سعسيني داير على سو ورسنجلي رول بحنتها أنا بقولها وان يا بابا ورسنجلي جو كله ويجين بوث لما لصوا قلي لا لا قاعد ماله ما هاللي كران أود ما سمعينك تيك توك وكذا قايلين كره أود ولا لكن أضيعش هذا حتى هدي وحلا جحر حتى وين بريو تمان أي حقو أردان حقو أردان وقاعدين كإله عزيز لبان كل دارت أسمان ديانا فايسة مودجل فايسة وربحين بالي ولا خاصة كلها فايسة وأكون تجيني يا هديك المودجل وأكون اسمي أقصاق بتي رسبكتي سي مركا وربحين تعدي يستوقف راح يصير يا سوي وقال حكت ماش كجستو صار قال بي إس إلى هالله يو هدو واحد ضن تاعه وجواب قتال ها كنت بقول جواب هاي صح ما تقبل وصاني أنا عايز سلي وأنا كل هالناس هذا الكعك مو ذا يجري ساعة ديك ويتجري ساعة وربحين تاع الحق ورسان كان ديك سريعة دول ميلو هاي بيلها مجتهد بعد ديك سريعة كدي بحدا عزوج محمود سليمان تاعي ودفاع إسا حق بولاد لكن إجا أمس أنا الشركة دي جالسة ده حجلا يا متش على سن واحد شري شري وقاعدين كيدات كامركي يمدان وعلى قبتها وعلى الدير شري على سلابانك كتب وين إياها حتى أضيعش على سلابانك وضن كمسو قري كتب ممنوع بالله قديا مسو قلان أضيعش عشرة وحلا نكن إن من كاسو عاوني إن من قاعدين كدوس قراني على قصة أورنيا واجد متمرك الشعب كعين وحلا سعر جري إياه وباك هذا سن ديار ده عليه سعر جري وحقيقة مرك والله بطلان بطلان بعنا مرك اللي سكوا جوا اللي جاي سكوا ما ددجين دو مشاهر كودي شقادو دي وحدو وان بيلاني عالم بوث لان ولقي قعنتي دي قمرقين لان حق مجرو محالة ده هاين حق درها كجرتا داد بقف بقف وكليتو ساسي ده مسكح يالي سودي لا رير هبلوا رير هبلوا باش مجرتو امي ده كلو عبتيو قوب تشوق وها اني دادك وذا سحرين عالي جبلاهيل با وحو اللاي عالي سلان عالي سلانك با ارضي وي اللايين وحال يري العقها لكين عالي سلانك والعق هذي وبدن حوالا بدن بيلين وحال يرشن بقلو كن وحن كأها جوب جوك شن بقوله كونه ضارب ميسك اللي حلو علي جبرائيل وقبيل مجهرتانة قعدت العقتن وقعد وجب بدن هاير قعدت العقتن اسمه حميد كبيره فردي بقى وباهنا اسمه حميد كبير ساقل هابين بركي وحده هاي وإله هاي جو جانا بين شيءين العقتن هذا قعدتان كما عرسنين صدر نين بايدي كما قال نينكي طبعاً كون قعدت وينو نين هال على سلام سود لباس سوى له الجوك سو مدور بطبعاً وقعدنا عفارة حرقبي إني ما بكمل قبل سنة ما لد ما تويل نقص ورجل أنا حيرة ويدو مقلية أنا درس كيجين أيه وعلي جبر وراس وعلي سلام جبر عالي جبرهيل أيو قبي مركو جبر عالي جبرهيل ومن نين عالي جبر عالي سلام أنا نين عالي جبرهيل قبي وصابح حالي نينك عالي سلام محاكو قرن كراني بادي أنا كمد وعلي جبرهيل طبعاً كون هو بهنا اسمه محمود مركز نين عالي سلام مركز سود الشي ayaan toban ku siina nin ciise maxmuud oo libisan buu ku soo dilay hotel gacaayta hortiisa markuu ku soo dilay hortay gacaayta hortiisa ayaa nin meesh taagnaa sheego wala soo qabtay wala xiray waxa la yiri maxaa markaa suur caal saan ba mooday habeenkaas caal saanka iyagana baraarugeen toban nin oo masajid ku jiray ay ugu tageen kala beer markana amleema gumaysto dadweyn oo waligiin hayeelina waxa Puntland ka jira afar nin ayaa la qorqoraya dawladda federaalka nimanka loo dirayo kullu waa buug وأفرق السمايس قبيلنا مما تجان ضد مما تجان أود مركي مسكح هان لقى على قبصلا لحنن أيا وبوث لان سوا قبصلي قوي برامبر ما أطري وضيع شو يقول إن أنا جا عمس لحد النوى إسلام حمود عمر محمود عيسى محمود عام صدح عام صدح ما ده كربي أبتيو أي قالين ما قب ود لنا بوث لان للي وضارض على أو هرتب على للي وصدح قبيل ورقد سوت على نحشورين موريخته أحمد تارا وأفاينك ده محل ده يعني نمام بدن وشيك ده وأفاينك محكمة ضيوها وأنك أنتوا هبين بره تلفاف اشتري ويري ويري قفق كرتيد يقولوا يا كرتيد النمام ده يقولوا ده هاي وما شيء يقول نعم ده كواحد سمين يعني إن هدي هل نو عالس ما عند دورة دلوا مع والد ليه محكمة دلوا على أن شالك والد بوحة وحلو بوحة حق ضرة مرك والله وبالله طلع أنا ما فانا يا وأوجهين اللي تو وعالس لوان هاي أو مسكح اللي يدليه إن والبهندة قاعد بوش على وادد مساكين وحم وقوي ما ذوالك ورشد العقد مركولها ووذي وي ما ذم حينها طلع دانا نشقة على وذا السيام ماشي يسكت شو وحق كلا ما ذو رسنجلي وكر عسان كجعلين إن تين لا جرا عبد الله جرا دش يشا وادد كمساكين ضايعان إنت ما ذا حلقة وتوكتي
way ogyihiin iyagaba ismaxmuugtay ku dhigeen marka xoogaas waa waale ma way iska aamuseen qof hadli kara oo puntland jooga maxamuud saleebaanayan oo cismaan maxamuud baa hogaamiye labada gacmood oo kale ay wataan carf qof kaloo hadli karo amba muqdisho wax ka noqon kara farmaajo markuu yimid ba alla ilaah kor usoo kacnay markuu farmaajo yimid oo kor usoo kacnayna waxaa dhacay in maxaa la dhahaa ay odayaasha habeenkii la shirshireen khadkan ku jira taleefanka farmaajihii odayaasha waaya sheekada waa iwadaysaa muud iigal susaana muud iigal ha bixin faaiis mj hadal horta gabar majaarteena baan ahay saleebaan maxameda cali saleebaana biciidyahan caliya ma fahamtay waaya inaadeer inaas taasi barnaamijka istaabiga samey kutuuraya marka uma baahna aniga waxyaabaha nasab dilka iyo qolkayga looguma shaqeeyo baanbaanta iyo waxa looguma shaqeeyo cali saleebaan ha laba hadal dhehay okay sogsog calaqiikaad haye ku soo dhowo telefoonka sam wayay or may maqashaa daahir o may maqashaa laandheere waa ku maqlaa okay gabar kala hadla soo malanaya ha siham sihama laba daqasinaya calaqa igu jir calaqa igu jir budigal sihamay usoo dhowo telefoonka meel fog ina kalsa loo malaya ha waa runtaa meel fogaa ka hadlaya waxaan kuleeya hadda meelay maqlayaa ha waxaan kuleeya runtu dagaalkii labada cali waa runteed gabadha waa runteed dagaalkaa dad badan baa ku baabaay waayo badan buu socday madax jabis baa fiidkii dhici jiray dad badanoo xataa aan labada reer midna ahayn baa ku dhintay marka gabadha waxyaalo badan iyo say u kala taqaano iyo waxaan kuleeya masaajidyada iyo meelahay sheegayso marka waxaan leeyahy gabadhaha loo daayo ha hadasho kadib haddii qof beeninaya markaa qofka beeninaya ama hadalladeeda ka hor imaanaya markaa intuu soo fuuro hala hadlo laakiin qofka hadalka lagama dhex galo waya waa masanta adiga waya okay calaqi haye gabadha waa dhegeysanaysay calaqi waa dhegeysanaysay gabadha iyo gabadha intii ugu dambeysay baan ka soo gaadhay laakiin hadalkeeda kolley waa fahmay gabadha meesha u socotay iyo waxa ay gudbinaysay dhambaalkii wadayba waan fahmay inaadeer horto gabadhaasi waa gabadha xogogaala kolley waxa weeye waa xogogaalka nool inaadeer qofka bini aadanka maanta deegaanka ama dhulkaa hadda ay gabadhu ka shakaynayso waxyaabo badan oo qaldan baa jira laakiin gabadha hadda waa gabadh waxaan malaynayaa kolley hadday waddanka joogi lahay saa umayna hadasheen laakiin gabadha waxaan malaynayaa inay qurba joogto ilaahayna u saamaxay waxa weeye wax walba oo ay soo aragtay inay fikiga ker wixii ay ka hadli kartaa ay ka hadasho waxaa jeclaan lahaa daahirow gabadhan in waxa weeye inaadeer youtube-ka waxa weeye waxaas ka baxa aabbaha waa la dilayaa iyo waxa laga hadlaya waa dhib heysta dad dhan oo shucuuba heysta wey marka wax jixin jixa maleh aabbaha mar kalead noogu celi doontaa falanqaynta waa sii wili doonaa marka ma ahanin hadda waxaan ku siinayaa janis weyn oo aan buundo aniga dul istaagayo si aan ku fahamsiiyo si aan u fahamsiiyo shacabka qofkaa tahay deegaanka ka soo jeedo marka waa barnaamij weyn oo human rights watchka iyo amnesty international ugaali doona waa documentary waxa ka sheekaynaysa cidna cabsigelin ka qaadamayno cabsigelintuna haddaan yeelayno meesha ma fureen calaqi haye ku soco baraa xarfaa siinaya kadib daayro waan dhammaysto gabadhaan kolley dib iyadan ugu celin doonaa daayro waxaa jeclaan lahaa gabadha inay documenti laga diyaariyo oo documenti inaar laga soo saara meeshaas waxa weye soomaalidu waxa weye inaar dhibta waasgaraansa way isa garab istaagtaa laakiin xumaanta iskuma taageerto gabadha inaadeerteena waxa ay ka warramaysan waxbaa ka jiraniyo gabadha wallaahi hadalkeeda inaadeer waa hadal xaqiiqa wax badan oo qaldan baa jira gabadha documenti ha laga sameeyo youtuberada meel walba ha la geeyo anigo dadkaa lala xisaabtamaan leeyahay aad iyo aad waa maadsan tahay afhayeenka diladaa soo galbaro xarfu oo asaga nin reebulaan ah oo ka soo jeedo abtiyaale u yihiin majaarteenku ee gabadha u dhegaysanayay isagana waxaa rabaa commentigiisa iyo wax uu uga jawaabayo ordaaro adiga iyo asxaabta kaleba waa idin salaamayaa gabadha waa gabar reebarya
horta sidee waad leysay reerka ay sheegtay oo reer caan la garanayo qofkii dhaaya nasabka ay sheeganeysay ma horta been buu sheegayaa bal anaag reer boosaasoodo deegaanada aad u kala garanaysa waliba systemka aad ugu dhex jirta laakiin inaad problemyadadka ay ka hadlayso problem budland ma aha waa arrimihii qabiilaadka cali saleebaan iyo cali jibraail iyo dagaaladii dhex maray iyo xoogaa system ay dareemayso system dowliyo ay dareemayso si dadban in dadka loogu dulmiyey ayay oo bari ahbay sheeganaysaa maaha wax budland quseeya budland waa la wada joogaa anigu reer mudug baanahay weligeyna problem iyo dhibaatada ay ka sheeganaysaa iyadoo ma jarteeno cali saleebaana anigoo mudug degan oo ninkaygaasoo direeda reer mudug gaba dhibaatada kuma qabo budland maxamuud saleebaanna dulmi kuma qaba laakiin gabadha waxay ka hadlaysa wax qabiilaadka reer bariga dhexdiisa ah dagaalo dhexmar iyo colaado dhexmar iyo waxay iyadu faham gaara ay ka haysato bulshadu aysan la qabin assassination hoose ay u aragta reerkeeda in system dowli ah waxgaradka iyo waxyaabo kale si hoose qolooyin kale ay u hood gacan bidixaynayso beeluhuna sideeda isriixa waa ka dhexeeya dad markay meel wada degan yihiin qabiilaad yihiin waa la isriixaa dadkuna waxa waa isku tuurtuuraan sidaan dareemaya cabashadeedu arrimaha ay sheegayso beelaha kale ee reer bariga inay cismaan maxamuudka u atooreeyaan oo nimanka reer boqor ay u atooreeyaan bay ka hadlaysay hadda boqortooyada weligeedba waa talin jirtay dadkeedana waa u talin jirtay hadday system dowliga ugu talisay haddii kaleba waxaasi wax problem oo gaara kuma jirin gabadhana waxaan leeyahay dadka waxba gaaraha kasii dhihine dadku waa issoo diri jireen hadda caliyana wax kama dhexeeyaan cismaan iyo cali saleebaanna wax kama dhexeeyaan maya kiiska b s ta ku saabsan ee ka tirsaneed yaan rabaa inaan ka wareysto marka nin saraan siinaya nin sare isaga commenty ugu dambeeya ka bixiyo boderi waxaan ka codsanaya hadda halkaa joogo boderi inaad soo qabsato nin sare u ka baxay boderi waxaan kaa codsanayaa inaad soo qabsato daad joogto meesha dadka kale ee aanan ahayn qolooyinkaas haystana waxaan ka codsanayaa inay soo qabsadaan hadday ay daawanayaan